kaliya waxa la ilaalinayaa uun xasiloonida iyo amaanka marka dadka Soomaaliyeedna si fiican baa loola dhaqmayaa ciidanka si wanaagsan bay soo dhaweynayaan intaan arkay wax dhibaato iyo wax problem ah maan arkin arum fi Soomaali oo qaliyeen ani intel aroma sin chaada nagaratay ani aroma sin chaada intel aroma rafu fudun barbaada anti bareeda somali ka ka sin chaada asxaabta ida qaali gaay ee bartan youtube kana gaxnaad yaad badi salaam leey sikir laaba salaam kicato kicano waqf fafta bidii salaam leey ku tijtaam inta maashi kam qaan waxa leeyahay meel laga magnaado ma aha meel lagu kaado ma joogne soo raax soo raax su kaalaya ninkani waa sidaa idiin sheegay maanta safar baan ku jirnaa waa from Hargeisa ilaa iyo magaaladii Jigjiga sidaa la socod wanaagsan channelkana inoo kala kiciya insha allah bal macluumaad fara badan ayaan idin soo duubaynaa intaan ka gaarsiin karno aad iyo aad baan salaamatiin sidaas iyo daawada saacaddu waa 2:44 insha allah waxaan rajaynaynaa safarkeena inuu qaadan karo marka la isku celceliyo ugu yaraan 10 saacadood sababtuna waa inaan jidka meelo badan sii istaagino meelo badan la isku baari doono laakiin Hargeisa iyo Jigjiga waxay isu jiraan 150 kilomitir maaha meel saa si fog waxaan odhan karnaa ma berberaaba ka fog baa ama waxaan odhan karnaa runtii berberi waa 160 baan filayaa marka Hargeisa la joogo Jigjigaad buu dhowdahay maadaama wadadu ay leedahay meelo la isku hakinayo la isku baadhayo mar qaar la degayo taasaa keenaysa inuu safarku uu noqdo safar muddo dheer socda daawadeel safarkii baan ku sii jirnaa wadadaasi waa wadada Gibiley hadda waxaan maraynaa magaalada Arusi aan maraynaa ilaa Gibiley oo muuqata wadada wadadu toosan sidaan saagu socono waxaan galaynaa magaalada Wajale kabacdina gaariga meel baan iska dhigaynaa tig baan ku wareegnaa bajaaj ama tig Soomaas idin bajaaj ma raacna kabacdina waxaan u gudbeynaa ilaa Jigjiga inshaallaha kaaga warramo dhulka waxaan marnaa magaalada Carabsiyo siiba dooxi baan marnaa dooxa magaalada Carabsiyo halkan waa dooxa magaaladii Gibiley waxay naga xiga dooxi agamsa iyo doox kale naga xiga saddex doox kan kale ka tagay laba doox kale haaray insha allah kontrolka markaa galaynaa kontrolka markaan galo Gibiley waa joognaa insha allah insha allah Gibiley markaa ka tagno waa kaabay kalabeed hadana banki waa jaaray banki waa jaaray waa jaaraba waa jaaray markaan tagno waxaan raacinaa insha allah taala xaqiiqo Hargeisa Somaliland ayaan galaynaa gaariga waa talaabnaa markaa xaqiiqo ka talaabnaa tagga markaa ka talaabnaa waxaan raacinaa bajaaj xaqiiqo toob waxaan raacinaa bajaaj waxaan keenaysaa minaariyeegi waxaan raacinaa gaariga ama basaska Jigjiga oo baxay waxaa imika aad artay cade halkaa taala green house baan leeyahay green house waa shabag haddana beera green house weeyaan ma laha cayayaan xagga hoose waa la qoday bac baa la soo guglay ciiddii nafaqaysnayd baa dib loo guglay marka dib loo guglay baa haddana halkii lagu beeray haddana saydin muqataan halkan imika roobmadiin waa xilli kaliila wax roobmadiin laakiin dhulku waa green maasha allah beerihiina way fiican ha marka waa jaale ilaa arkisay taw dhexsa waa kan green house muu qabo green house waa kan green house qabo solar tiba xitaa istan solar tiba
dawada dhirta waxa la dhirta la maareeyashan badan kinu garan sama filaya marka dhirta wax beeri jiray labada qof ee iskuul sida hal geed beeri jiray kala ma dhin sal raayi marka waa ma garan yahay hadda in la beero laakiin dhirta way baxday insha Allah waxaan rajaynayaa inuu nan geedki halkan ka soo beeri doono I am going to go to the house. I am a person who is a magalada wajale waa stab dadka aad balo baara marka wixii bila sharciye halkan bal gulo hadhaya way jiraan dad la siideeniyo iyagoo aan sharci ahaysan laakiin qofku uu la yimaado riisan kalifi karo in la siidaayo ama waa uu la yimaado aqoonsiga kale marka runtii nidaamkan aad buu aan dhibaato ma jirto kaliya waxa la ilaalinayaa uu xasiloonida iyo amaanka marka dadka Soomaaliyeedna si fiican baa loola dhaqmayaa
ciidan ku soo naxsan buu soo dhaweynayaan intan arkay wax dhibaato iyo wax problem ma aan arkin kaliya wax la ilaalinayaa uun xasiloonida iyo amaanka marka dadka Soomaaliyeedna si fiican baa loo dhaqmayaa ciidan ku soo naxsan buu soo dhaweynayaan intan arkay wax dhibaato iyo wax problem ma aan arkin wali safarkeeni weyn sii socda daawada halkan igoo magaalada Jigjiga dhexdeeda waxaan soo galay 7 iyo dhowr daqiiqo aduud 7 ilaa 4 daqiiqo meelaha raasayn moodiyoon ka soo dheereynaba 2 meelood bani la joojiyay oo check-in lagu sameeyay gaari ka daadignay wax dhibaato lama na kulmin si sharaf loo wareegsin ayaan ku nimi safar ruuxan safar raaxale oo macaan buu ahaa hadda waxaan maraynaa suuqa magaalada Jigjiga iyo muuqaalkiisa oo aad u qurux badan iyo leerar kala duwan oo magaalada dhexdeeda lagu xiray bal insha Allah inko habeen laakiin biri subax markuu waagu bariyo ayaan meelo badan aan u bixi doonaa muqaal fiican aan ka soo diyaarinaa hadii Ilaahay ka dhigo waxaad la socotaan muqaalkan iyo muqaalka xiga sidaas iyo la socodna wanaagsan أبي سامي جدا.